kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilahaantiin meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan halkan waa youtube channelkan libaaxyada geeska waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeenna kaga bogan doontaan haddii eebbo inuu idmana waxaa ka mid a madaxweyne farmaajo xaggee ayuu degayaa marka uu talada soomaaliya ku wareejiyey xasan sheekh maxamuud xog la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaha maamulka puntland saciid deni oo ku wajahan magaalada nairobi caasimadda dalka kenya iyo xogta uu xambaarsan yahay safarkiisa magaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa maxay ka wada hadleen rooble iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee dalka imaaraadka carabta ethoobiya oo maxkamad soo saartay sarkaal ka soo horjeestay xukuumadda abiy axmed intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadaan idinkugu soo gudbin doonno inta aynu ku gudajino baahinta warka libaaxyada geeska haddii aad nagu cusubtiin sabskraib inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada haddii jeer sida joogtadeenu halkan aynuugu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya xogaha wararkeenna daawade qodob walba warkan ka mid a aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qeyb walba waa qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada kasoo dhiibata aynu ku bilaawno markan qadaradeega bulshada alrayaan qur-aan online oo ah macad lagu barto culumta kala duwan ee diinta ayaa waxay si rasmi ah u bilowday duruusta waxaana si online ah markii ugu horreysay xaruntan ay wax ugu baraysaa ardayda ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa alrayaan qur-aan online waxaa sidoo kale dadka waaweyn ay u haysaa fursado ay ku baran karaan qur-aanka kariimka iyo culumta kale maamulka xarunta alrayaan qur-aan online waxa ay dadka soomaaliyeed ee ku nool dibadda ay ugu bishaareynayaan inay u hayaan fursado gaar ah oo loogu talagalay ubadkooda maadaama ay ku nool yihiin waddamo shisheeye fursadahan uu soo bandhigay macadka alrayaan qur-aan online waxaa la socda ballanqaadyo xilli kooban caruurta lagu bari doono qur-aanka tafsiirka iyo culumta kale ee diiniga qaadashada duruusta ayaa xilligan bilaabatay waxaana xilli kasta heegan kugu ah macalimiinta alrayaan qur-aan online alrayaan qur-aan online fadlan yaan laga buuxin oo hore u soo gaar alrayaan qur-aan online oo kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqanaya mar kale kulan aboon saaxiibayaal daawadayaal isu soo laabasho wacan aynu ku bilowno sida hordhaca warkeenna aad ku daawateen xaggee ayuu degayaa madaxweyne farmaajo marka uu talada soomaaliya ku wareejiyo xasan sheekh maxamuud magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya gaar ahaan villa soomaaliya waxaa ka soconaysa munaasabada xil wareejinta madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud munaasabada xil wareejinta oo guddi gaar ah loo xil saaray ayaa la filayaa inay dhacdo maalinta isniinta ah ee todobaadkan aynu ku guda jirno waxaana haatan socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabada xil wareejinta madaxweynihii hore ee dalka mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa haatan bilaabay inuu ka guuro dhismaha madaxtooyada iyadoo laga rarayo alaabta qoyskiisa farmaajo oo loo diyaariyey guri ku dhow garoonka aadan cabdulla cusmaan aadan cadde halkaas oo ay ka degan yihiin inta waa ay degan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka ku ahaa dowladdiisa muddada ay xilka haysay sida ay ogaatay libaaxyada geeska guriga farmaajo loo diyaariyey ayaa waxaa horey u degnaa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye ee qoorqoor waxaana ka socdaa xilligan ololaha doorashada dib u doorashada madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ka hor inta aan looga guuleysan talada soomaaliya walow markii dambe looga adkaaday arrintan ayaa waxa ay soo gabagabayneysaa shan sano uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee dalka waxaana haatan u bilaabanaya nolol ka duwan tii hore oo la aaminsan yahay in uu madaxweyne farmaajo ka mid noqon doona xubnaha sida weyn u dhaleecayn doona hanaanka hogaamineed xasan sheekh maxamuud madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sikastaba xasan sheekh maxamuud oo horey u soo noqday madaxweynihii sideedaad ayaa horey xilka ugu wareejiyey farmaajo hadda mar labaad ayaase loo doortay waxaana xilka uu kala wareegayaa madaxweynihii isaga bedelay taas oo noqonaysa dhacdo aan horey uga dhicin taariikh ahaan doorashooyinkii ka qabsoomay gudaha soomaaliya madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa la xaqiijiyey in muddo sannado ah
u aadi doono dalka dibadiisa kadibna uu dib ugu soo laaban doono caasimadda magaalada Muqdisho oo uu gurigan gaarka ah uu ka kireystay waxaase hoygaas la sheegay inay ku sii sugnaan doonaan xubno saaxadda siyaasadda ay saaxiib dhow ku ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka mudane maxamed cabdillaah maxamed farmaajo madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa ku wajahan magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya iyadoo ujeedka socdaalkiisa Kenya waxa uu ku qotomana shaac laga qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdillaahi Deni ayaa maanta ku wajahan magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo la hadlay libaaxyada geeska Saciid Deni oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa saacadaha soo socda u duuli doona dhinaca magaalada Nairobi isagoo ka amabixi doona garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde Deni ayaa maalmo ku sugnaa magaalada Muqdisho iyadoo ujeedkiisa ugu weynaa ee ugu sugnaa caasimada dalka ay ahayd fulinta ololihiisa doorashada uu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inkastoo doorashadaasi uu Deni kala kulmay natiijo uu filanaynin oo looga adkaaday Saciid Deni haatan wararku ay sheegayaan in uu ku sii jeedo magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya waxaa la sheegay in ujeedadiisu ay tahay la kulanka madax ka tirsan dowladda Kenya iyo safiirada qaar ee ku sugan magaalada Nairobi uu ka mid yahay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Kenya safarka Deni ee Kenya ayaa ku soo aadaya xilli ay soo dhamaatay doorashada Soomaaliya gaar ahaan midda madaxweynaha oo uu tartamay isaga oo ka gudbay wareegii labaad balse ku haray wareegii saddexaad oo ay ku loolameen Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay waxaana si toos ah Saciid Cabdillaahi Deni markan uu ugu kuurgalaya sida xoguhu ay sheegayaan sidii safiirada dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya ee ku kala sugan magaalooyinka Nairobi iyo Dubai la kulmi lahaa isaga oo kala hadli doona arrimo la xiriirta soo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka uu la aaminsan yahay in dhinaca Saciid Cabdillaahi Deni uu ka imaan doono muxuu roob la kala hadlay hogaamiyaha cusub ee dowladda isutaga Imaaraadka Carabta uu la kulmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roobley wafdi uu hogaaminayo ku sugan dalka isutaga Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Abu Dubai kula kulmay madaxweynaha dowladda isutaga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan ra'iisul wasaar roble ayaa madaxweynaha cusub ee Imaaraadka uga tacsiyay geerida madaxweynihii hore ee dalkaas Sheekh Khalifa bin Zayed oo tacsidiisa uu Dubai ugu tagay roble ra'iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha cusub ee Imaaraadka Sheekh Maxamed Zayed gaarsiiyay dambaal hambalyo iyo tacsi ah oo uga siday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble qoraalkan ayaa intaas ku sii daraya dhankiisa madaxweynaha maxamed bin zayed ayaa shacabka soomaaliyeed uga hambalyeeyey doorashadii madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo in guud ahaan hawshii doorashada dalka ku soo dhammaatay jawi nabadoon ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa inta uu san ka ambabixin magaalada Muqdisho waxa uu sii daayay islamarkaana dib u celiyey lacag dhan 9.6 million oo ku xareysneed qasnada dowladdu kuna wareejiyey safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya lacagtaas oo muran xoogan uu ka dhashay sidii dib loogu celin lahaa roble iyo farmaajo ayaas isku khilaafay ugu dambeen markii farmaajo looga guuleystay doorasho ka qabsoontay tendada Fusioni 15-kii bishan waxa uu roble uu durbehel geliyay tallaabadii ugu horreysay oo loo arkayay in uu awoodda farmaajo u haysto uu kaga gambanayay ee dib u celinta lacagta Imaaraadka Carabta ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa shakhsiyaad ka soo horjeestay saraakiil sarsare ah oo dalka ka soo jeeda ayaa waxaa la sheegayaa in ay maxkamadii soo taagtay xukun kala dubanna ay la kulmi doonaan jeneraal caan ah oo ka tirsan dowladda Ethiopia uu dhaliili jiray xukuumadda
رئيسر وزارة أبي أحمد أيا جمعيه شلايا حايد كسوم وداي محكمة دا كدي مركي تضبات كي هوري لحري سيدا أي شاكتي حاسكي ساحلي لحري قار كمبدا دادك هولو ليا سياسة دا قومية دا محاردا سرية قوتو تيوارا مامو هياها تلياعي دا مدا محاردا إلا بشي فبرايو مركاس أو حلكا لغا حيوبي يضو آني لشيغن سوبت عيدا مدى محاردا اياوحا ايتاقيرين عيدا مدى فدرالكا يابي احمد كسوهر جيدا حوققي كعدون كووذي اي وقويغا تكريغا احمركي او دغالكا او قرحاي هالكاس او سندكي لبادكون والبادكون الباتنكي لغا دريمي حيسات ادو سرايسا احد يوري تفارا حيا ورئيسي او سي اي تي في وحا او كن نغطيي استراتيجية دا بي احمد كردنكا كوحدة تي بي الاف اساقو اصيدو كلا كو ايدي يحبنا محاردة كاترسان حزبيقة تلادة حيا اي ريز الوزارها دالك اثوبيا ان لغو دير قليو لعقا مينن هايلخو حاسكا تفارا حيا شكتي ان لغو حيو حابسيقة مدو طبان مالمودة Poliisku waxa ay sheegeen in ay tuunsan yihiin in uu ka shaqeynayo inuu si xoog ah u burburiyo nidaamka dastuurka ah ayay u sheegtay wakaaladda wararka caalamiga ah Reuters xaaskiisa. Tabaarada hayaa waxaa lagu xiray caasimadda Ethiopia Addis Ababa isniintii toddobaadkii tagay minan ayaana sidaasi تري واحا اسكيسا ساحبا دا قيمها بدون راكي ودن بيس همالي دا يعالم كايات كدا ونسين جنال كان اللي بحيد جيسكا وينيكي تاتكم عرساتي داوشا دا وركار ملا عانتون دبو كل مدونة نباد دينا خياري